kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku dul isaagi doonno waxqabadka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. 5 sano ee madaxweynaha dalkan uu gacanta ku hayay Soomaaliya, waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mid a hawadii dalka uu soo celiyey, waxaa ka mid a maxaabiistii adduunka ku xirnayd oo Soomaaliyeed oo baaba'day oo ilaa Maraykan iyo ilaa Hindiya laga soo celiyey. Waxqabadkay ka mid tahay waxaa ka mid a ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu dhisay, waxaa ka mid a musuqmaasuqii oo ula dagaalamo 30% maraya, 70% hadduu gaarsiiyana weligiiba waa la dooran lahaa. Haddaba waxaan eegi doonnaa qiimeyn oo aan ku samayn doonno maanta waxqabadka madaxweyne farmaajo iyo suuragalnimada dib u doorashadiisa iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad doorashada ee Soomaaliya. Baladweyne Baraawe iyo Garbahaarey oo gacanta ugu jirta farmaajo go'aamin kartana guushiisa warkeenan ayaan ku eegi doonnaa, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag aynu ku bilownay 5 sano kadib madaxweyne farmaajo iyo waxqabadkiisa xukuumadda uu dhisay iyo maamulkiisa ayaan si kooban u falanqayn doonaa. 5 sano ayaa u go'day maanta maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu qaab sharci ah ku joogo villa Soomaaliya, inkastoo wasiirkiisa maaliyadda uu qirtay in maaliyadda ay saaxadda gaartay oo sagxadda ay marayso. Haddana waxaa muuqatay inuu sidoo kale jiro farqi weyn oo u dhexeeya xagga amniga, federaalaynta, dhaqaalaha iyo xataa arrimaha dibadda marka la qiimeeyo halkii uu 2016 ugu yimid iyo halka uu maanta 2020 uu joogo dalkeenan Soomaaliya. Haddaba isbardhig ballaaran iyo qiimeyn ayaan ku samayn doonaa muddo xileedka madaxweyne farmaajo ee 2017 ilaa 2020 iyo midkii Cashiq Maxamuud ee 2017 ilaa 2016 iyada oo lasoo bandhigi doono oo aana dul isaagi doono qodobo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, isbarkaan lagu ogaan karo cidda wax qabatay labada mas-uul oo ugu dambeyntii lagu cabiri doono mid waliba meesha uu ugu yimid dalka iyo halka uu wax uga tegay. Aan ku hormarno amniga. September 10, 2017 markii madaxweyne Cashiq Maxamuud la doortay madaxtinimada Soomaaliya, Alshabaaxii isteen 800% koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, keliya waxaa xor ahayd caasimadii magaalooyinka ku teedsan sida Balcad iyo Afgooye si dowladnimada iyo amniga loo baahiyo. Cashiq Maxamuud uu jooga xafiiska waxa uu shabaab ku qaaday 3 hawlgal oo kala ahaa Shabeelle oo xor looga dhigay Muqdisho ilaa iyo Jowhar, howlgalka Gorgor oo lagu xoreeyey 10 magaalo sida Xudur, Buulo Burde, Jallaqsi ilaa Baladweyne, Ceelbuur iyo howlgalka Badweynta Hindiya oo lagu qabtay 8 degmo oo u badan xeebta oo ay ku jiraan Cadale, Marka ilaa iyo Baraawe. 5 sano ee madaxweyne farmaajo xafiiska joogay waxaa isbedelay istaraatiijiyadda dagaalka ee ciidanka iyo caqiidadooda. Madaxweyne farmaajo waxa ay xoogga saareen siday u heli lahaayeen ciidan iyaga Soomaaliya ay leedahay, iyagoo dib u habeyn ku sameeyey, waxaana ay shaqada ka direen ilaa 3 kun oo askari, kuwaas oo ciidanimada Soomaaliya shuruudihii laga rabay aan soo buuxinin. Heshiiska keliya ay galeen waa mid ay sidoo kale dhalinyaro fara badan lagu soo tababaray oo dalkan wax u qabtay, kuwaas oo lagu dhisay ciidan awood leh oo Soomaaliya hanan karta dowladnimadeeda. Hoggaanka ciidanka oo aqoon iyo khibradda lagu xushay waxaa laga dhigay dhalinyaro oo aan horey loo tijaabin, balse madaxweyne farmaajo go'aankaas uu ku dhiiraday, waxayna xoogga saareen in ciidanka ay helaan mushaar ku filan iyo sidoo kale gudashada waajibaadkooda qaran, waxaana ay qaadeen howlgallo iyo gaar ah marka laga reebo ciidamada AMISOM oo inta badan qayb ka ahaa howlgalladii dowladdii Cashiq Maxamuud. Hase yeeshee, farmaajo wuxuu ku guuleystay in ciidamo Soomaaliya markii ugu horreysay gacanta ay ku dhigaan magaalooyin Alshabaab ay joogeen, taas oo loo abuuri karo inay tahay fursad weyn oo Soomaaliya u saamixi karta gacan ku dhigista amniga guud ee qarankan Soomaaliya. Magaalooyinka ay la wareegeen ciidamada Soomaalida ah inta madaxweyne farmaajo xukunku wahayay waxaa ka mid a Afgooye, Bariire ilaa iyo Janaale ayna go'doomiyeen dhul ay joogeen Alshabaab oo ugu dambeyn sababtay in deegaano badan ay isaga barakacaan.
dadkii deganaah oo al-shabaabna halkaas igana isaga sii cararaan. Dhinaca kale madaxweyne cali sheekh maxamuud waxa uu shaafsii fursad ay qayb uga noqdaan nidaamka dowladda waxa ay soo dhiibay 23 saraakiil oo ka tirsan al-shabaab oo ay ku jireen xasan daahir zakariya iyo atam. Dowladda farmaajo waxa isku soo dhiibay oo si weyn loo soo shacbaxay hogaamiye ku-xigeenkii al-shabaab oo mansuur oo isna markii dambe sharaf madaxweyne ahaa balse shaki laga muujiyey kadib la dhigay xabsiga magaalada muqdisho. Sidoo kale aan eegno federaalkii dib u heshiisiinta xasan sheekh maxamuud 2012-kii waxa uu dalka u yimid tasuur ay ku qoran tahay inuu dalku federaal yahay balse aanu maamul dhisan jirin. Marka laga reebo puntland iyo somaliland oo 1991-kii madax bannaani ku dhawaaqay isaga oo go'aansaday in 4 sano gudahood uu dalka ka hirgeliyo nidaam federaal ah wuxuuna dhisay maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo la kala dhisay 2019, 2014, 2015 iyo 2016. dhanka dib u heshiisiinta cali sheekh maxamuud waxa uu dhisay maamuladaasi ku bixiyey waqti iyo dhaqaale fara badan. Tusaale ahaan, Jubbaland dowladda cali sheekh maxamuud waxay adeegsatay dib u heshiisiinta IGAD ilaa marka ay aqoonsatay bishii Agoost 2019-ka heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa Koonfur Galbeed oo 3 maamul kala dhisatay. Waxaa madaxweyne cali maxamuud ku tagay socdaal isaga oo heshiisiya 44 beel oo degta 1 maamulna u dhisay Galmudug, sidoo kale maamul ayuu dhisay. Balse intaasoo idil 5 sano ee madaxweyne farmaajo maamulkiisa waxay sidoo kale ku dadaaleen isku keenidda maamulada iyo isku xiranka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taasi oo horseeday in si weyn ay isugu xirmaan dowladda federaalka Soomaaliya meeshan laga saaro isbaryaaca madaxweyneyaal kala duwan oo Soomaaliya ah, taasoo xitaa caalamka ay si weyn ula yaabeen dowladnimada Soomaaliya. Waxaana dalkii lagu soo koobay dowlad dhexe oo awood leh iyo maamulo federaal oo taabacsan dowladda federaalka. Xilligii cali sheekh maxamuud waxa uu yimid dhaqaalaha dalka oo aad u hooseeya, dowladduna soo gasho ugu yaraan $40 milyan, balse kalsoonida lagu qabay waxay keentay in canshuurta noqoto inta ugu badan ee miisaaniyadda. waxaana uu sameeyey miisaaniyaddii ugu horreysay burburkii kadib cali sheekh maxamuud, taas oo midda kaliya lagu amaanayo, balse waxay ahayd 35 milyan 2012-kii. hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo markii uu qabanayey xukunka dalkan Soomaaliya 2016-kii waa 2017-kii wuxuu gaarsiiyey dalkan heer dhaqaalihiisu aad ugu soo kaco caalamku ay Soomaaliya deymihii ka dhaafaan, Soomaaliyana ay hesho deymo fara badan halka GBD-ga Soomaaliyana uu kor u soo kacay. 5 sano ee farmaajo xafiiska joogay, miisaaniyaddu waxay gaartay $700 milyan, taasoo ah in si weyn loogu amaanayo halka xasan sheekh maxamuud dowladdiisii uga tagtay dalkan kaliya $246 milyan miisaaniyadda ah. haddana lacagtaasi waa mid inteeda badan laga helay yaboh beesha caalamka ah iyo canshuuraha gudaha, oo sidoo kale waxaa xoogga la saaray canshuurta beriga iyo badda, taasoo samaxday in la kordhiyo miisaaniyadda dowladda. madaxweyne cali sheekh maxamuud 4 sano ee ugu dambeysana la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ilaa iyo maanta oo dalka doorasho uu ku jirana ma dhicin shaqaale iyo ciidan ka cabanaya mushaar la-aan, taasoo ka dhigan in miisaaniyadda Soomaaliya kor ay soo kacday 400% ilaa dowladdii cali sheekh maxamuud ay ahayd 2.4%, taasoo ka dhigan in farmaajo wax weyn uu ka bedelay habka dhaqan dhaqaale ee miisaaniyadda iyo dhaqaalaha guud ee dalkan Soomaaliya. sidoo kale farmaajo intii uu joogay waxaa si weyn loola dagaalamay musuqmaasuqa, iyadoo looga 2012-kii ilaa 2016-kii Soomaaliya sida weyn ay u dilowdeen musuqmaasuqa oo gaaray heer 62%, musuqmaasuqa Soomaaliya. balse madaxweyne farmaajo inkastoo dowladdiisa lagu eedeeyay musuqmaasuqa kala duwan dhanka lacagaha ah, haddana waxa ay sameysay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guddi gaar ah oo qabsada shaqadaasi, taasi oo farmaajo gelisay Soomaaliya in uu ka abuuray dowlad caalamku isku halleyn karo xaq dhaqaale iyo siyaasa intaba. arrimaha dibadda, intii uu joogay cali sheekh maxamuud, soo noqoshada xiriirka Mareykanka ee January 2019 waxaa xigay Soomaaliya oo u furantay caalamka isagoo booqasho ku tagay Yurub, kana qayb galay shirka Mareykanka iyo madaxda Afrika, Shiinaha iyo Afrika, Jabaan iyo Afrika, iyo xitaa Indiya iyo Afrika, halka siyaasadiisa arrimaha dibadda lagu yaqaanay waxaa loogu yeero Zero Enemy
oo cadaw la'aana mana jirin dal u culaysay halka xiriirka Turkiga uu gaaray heerkii ugu sarreeyay balse madaxweyne Farmaajo waa ay raadin madaxweyne Cashiq Maxmuud waxa dilooday khilaafka dowladaha carbeed oo looga khilaafkii Sacuudiga iyo Imaaraadku la saftay oo lagu booday Cashiq Maxmuud kadib markii dhaqaale loo balan qaaday 20 milyan kadibna dowladihii qaliijka yeeshiyeen taas oo markale ka caraysay dowladihii kale ee ka soo horjeestay Cashiq Maxmuud oo ugu dambeyn go'doon galiyay Cashiq Maxmuud sidoo kale 4 sano ee madaxweyne Cashiq Maxmuud Soomaaliya xiriirkeeda Afrika aad buu u hooseeyay galaangal kuma lahayn saaxadda caalamka iyo fadhiyada golaha amaanka ee qaramada midoobay iyo midka midowga Afrika 5 sano ee madaxweyne Farmaajo waxa isbedelay oo isla socdeen dad dalal Soomaaliya dhibaato ku hayay sida Ethiopia oo ahayd dowladda ugu weyn ee faragelinta ku haysay Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo geed dheer uu isaga xiray waxa uu sidoo kale dagaal weyn ula galay Farmaajo dowlado kale oo dana qarsoon ka lahaa Soomaaliya sida Kenya, Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo dalal kale waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay noqoto dal fikirkiisa madax bannaan saaxadda caalamkana Soomaaliya ay ka soo muuqatay mar kale heer ay gaartay in Soomaaliya madaxweyne ku xigeen ee ka hesho golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay taas oo aan dhicin tan iyo burkii dowladda dhexe ee dalkan kadib waxaana si weyn hadda loogu bogaadinaya madaxweyne Farmaajo wax ka qabashadiisa arrimaha dibadda iyo sidoo kale qaabku la dagaalamay dowladaha cadawga ku ahaa jiritaankii dowladnimada Soomaaliya maamulka doorashada inkastoo laba doorasho ay isku nooc yihiin oo dad badani ahaayeen haddana madaxweyne Cashiq Maxmuud waxa uu loo dhiibay doorasho ceen kaas ahaa oo maamul aan lahayn meelna sidoo kale lagu dooranayo aysan caddayn oo boob weyn u hareeyay xitaa dhiigga ku doorashooyinkii 2016-kii dhacay dalkan taasoo ilaa iyo maanta aysan ahayn boog aan ka harin Cashiq Maxmuud madaxweyne Farmaajo waxa uu damacsanaa doorasho qof iyo cod ah hase yeeshee siyaasiyiin dandoon ah ayaa ka horisaayay qorshahaasi muddada Soomaaliya ma ahayn dal doorasho qof iyo cod ay ka dhici kartay balse Farmaajo waxa waday sudaygii ugu dambeeyay dalkan doorasho qof iyo cod loo qaban lahaa 30 sano kadib balse Farmaajo ayaa markii dambe ku faraadeeyay in loo daayo maamulka doorashada xukuumadiisa iyo dowlad goboleedyada taasoo ugu dambeyn keentay in laba deegaan doorasho markii ugu horeysay loo qabto doorashooyinka Soomaaliya taasi oo ka dhigan in doorashooyinka dalkan ay ka dhacaan sanadkan maamulka saba min laba meel taasi oo darta guud ka dhigaysa ilaa 14 magaalo in markii ugu horeysay doorashooyinka Soomaaliya lagu qabanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku guuleystay dhammaan nidaamkii dowladnimada sidoo kale waxa uu guul weyn ka gaaray dhismaha ciidan awood leh Soomaaliya yeelato federaalaynta dhaqaale iyo arrimo dibadda ah iyo sidoo kale waxa uu awood siiyay oo dhisay hay'adaha dastuuriga ah ee dalkan sida wasaaradda maaliyadda oo kor loo soo qaaday iyo Soomaaliya oo deymihii caalamka uu ku lahaa gabi ahaan lagu wada cafiyey taasoo mar kale muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya ay kor u soo kacday 5 sano ee madaxweyne Farmaajo haddan rajo weynu ka leeyahay madaxweynaha in mar kale dib ugu soo laabto kursiga Villa Soomaaliya si halkeeda looga sii ambaqaado dowladnimada guuleystay ee Soomaaliya iyo guusha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaba daawadow adigu maxay kula tahay seese u aragtaa guusha Farmaajo ee dowladnimada Soomaaliya ma jeceshahay si mar kale inuu soo laabto fikirkaagu waa inoo muhiim daawade qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb tan iyo kulan dambe nabadgelyo.